ma dhacayso, mana aqbalayno in baabuur wadada iska dhex dhigto iyadoo qof miskiina la kiciyey. Waxaan doonaynaa inaan wadajir u wada shaqayno meeshaynaasi iyo wadada aynu maanta aynu nadiifinay inay sidaa ahaataabayn rabnaa. Waxaan u mahadnaqayaa shacabkana garab taagan, in badan buu shacabkuna lahaa dooxa soo dhaafa, dooxii soo dhaafnay wadnihii baynu maraynaa. Koono kasta oo Hargeysana maanta shaqaa ka socota, degmo aanan shaqa ka soconin ma jirto. Taas Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa mar labaadna shacabkana garab taagan. Miidiyuhu qayb buu ka yahay horumarka socda, iyagana waa u mahadnaqaynaa. Qof kasta oo shaqaalaha dowladda hoose ka mid ah oo waqtigaa arkaysaan taagan ay booliskuna ku jiraan, dadka qaar ba waxay shaqaynayaan imika 16 saacadood, qaarna 24 saacadood, baanu qofna meesha ka bixin ay taagan yihiin. 2 saacadood 3 saacadood jiifsanayaan soo kacayaan. Sidaasun baa qaran lagu dhisi karayaa.